السلام عليكم أصحابتي إذا وين السلامي ما توحارة جورج إن حاجة جو جدًا حتى داينك وانسيدي جورج داينك مو قبين وحو قبي فرد عربة إن تصدون يولها مركا وحارة حوايا رقورحين جر إن ربك سيمو جدينه هيا تهور محكلة هذا جورج والله يا حبري محكلة هاي جورجان وحواي ما شاء الله واي هذا مركي هرنا سدن وها لكن waxaway maanta marka hore halkaas u jeedan tv yar inaan ku dhajiyo ha guriga sidaan u yaalay markii soo hore waa wareersanaa laakiin ma sha Allah marka dambe taa idinka hadda ka dib fiiriya hadda waa markii uu guriga haleysnaa hadhowna waa arki doontiin waji kale u yeelan doona marka waxa way Soomaaliye like laughka commentiga kulli kor u soo kicisina rabna ma taagteen anaku waxaan la tartamayna waa cadaan too ma fahmiisan marka teena Soomaalidan aad u xafisan cadaaminta jeen dizaymado marka waxaan rabnaa in maalin bon ay noqoto famisi waxa xambaarsan waa Soomaalida gabdhaha Soomaalida ah oo guriga xitaa oo xoogaa ku yara dir marka asxaabteeda guriga hadda hooshiisa waa lagu jiraa dhanka saab u jeedaan waxa halkii kale wallpaper kale u dhajin in la geesko tambay marka sidoo ku soo bixi doona idin xitaa waa arki doontaan insha Allah ina hadda war badan la ma wadi karo waa inaad idinkana xitaa si aragtaan oo si fiirsataan ina soo gurato inta dambe ku soo bixi doono qofka hadalaysan waxa waa hubirte waay hal iska barto insha Allah hadii anaga waxaan rabnaa naqshadaha kala duwan ba inaan keenno 2020 waa aan ku soo gangelin hadu ilaahay itmo hada waxaan rabnaa mataqaan cadaaminta taa inaan tartanno soo muugid Soomaalida waxaan rabnaa dhahan oo Soomaali xitaa design-yaal ku jiraan Soomaali xitaa kala ayaga wax way qaanan baantay inaan kor u socono mooshiyaan hoos u soo socono channel-kan kor ha loo qaadin fahmiisan waxaan rabnaa gabdha taafiyaal ba meesha ku jiraan oo wax qaanan fahmiisan maray gabdha xitaa waxaan rabnaa inay soo baxaan aan gacamaha is qabsano ma baantay horeyna u socono mooshi gadaal yaa loo soconin fahmiisan marka waxaan rabnaa gabdhahaas oo xitaa inay soo baxaan gabdha qatariil oo xajir kale oo wax xulba qaban karaan fahmiisan oo design kale kala duwan keen karaan inay xitaa soo baxaan insha Allah aan keen waxaan la isbedel yiri mission hala keeno isbedel hala keeno ee gabdhaha hata waxaaba iska daakin hada design waxa jirta gabdhaha wax kale ay sameyn karaan yaani ka kale qaar ba wax makeup it sato way bateen ma sha Allah hore in loo socdo qof walba haybad ilaahay si waa inuu keeno fahmaysaa waa in la ina keentaan idi xitaa hayahe
the best marka waa kaasa guriga rinji badan lama marinin meel yar isla wallpaper lagu dhiji waxyaalaha isku toosiye marka hore sabraha waa kaas basaas aan sabraha u dambana ma ugu qabtaray arkayaan ha macnaa waxaan waxaan oo flower iyo ya macnaa isjifjif waa inoo aan ugu daray isjifjif ma fahantid marka baayalo soo dhawaada janel kan meel aan waxba ahayn wax laga soo saaro waa ujeedin haye marka la soo xiriiray gabadhaha lambarkeedu waa ka saa mulki designer mulki soo dhow bay waa waa mahadsan ma gabadha ilaa la isma habartay qaal ali dhaha laakiin youtuber maahi hata ma fiirsad warka ma hayo iska analog ah digital maahi laakiin waa in soo dhoweynaya because hadduu arkayga idin soo gaaray I love you guys ani xitaa waan jecelahay kalilaa bye bye gabadha soomaalida gacan qabo mulki insha Allah soo xiriir abaa soo dal dal mahay.